دمان سراكيش عيدان كغران كتموريو دا سومالي لان ايا ودن نبدقليو ايو عافمات قباها ايادو او اي شيغيين عيدان مدى هو انتاهين اي وحي اللايين وحسي ويني سوبة ديلي مورال كا ايو نياد دا عيدان مدى اي قرادادو هو قاميان كدب قوليه اي شالي كغارين عيدان كغران كتموريو دا سومالي لان تيد الله سعانوض معارض كسومالي لان او كهد ليحي صد كتاقان مقالة الله سعانوض ايا وحا اي شيغين ان اي قبصان ايان مقالة قرو وي حرون تمام القبليت كبدلين وربيحين تيننا يين كفر قين اينا وراركي وقدن بي اي مقالة الله سعانوض قولو استبچوغو اي كغارين اسكهوريمات كي كودي بيش افراد كدعي مقالة الله سعانوض اي حرون تقبل كسول عيدان كقران كجموريا دا سومالي لان ايا وحا كوموشين ايا warbaahinta ya baabuleeyay wararka waxba kama jiraan ka isticmaali jirtay oo wax sheegto weeydey iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ugu sareysa horseedka iyo hoggaankana uu ah oo ay sheegeen inay gacantooda ku baxeen tani ayaa waxay ku cadeynaysaa in hadafkoodii ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo gabagabeeyeen sidoo kale talaabooyinka ay ka qaadayaan magaalada Laascaanood ayeen kuwa bedelaya ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ku soo durduray taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aga Bari Cali Barre oo ay sheegeen iska horimaadiyadii ugu horeeyay ee Laascaanood ka dhacay inuu gacantooda ku baxay ayaa shalay to hadlay waxana uu sheegay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka gaareen guulo wax ku ool ah magaalada Laascaanood iyo jiida gobolka Sool sidoo kale taliyaha qaybta 12aad Faisal Cabdi Bootaan oo ay sheegeen iska horimaadkii shalay inuu galaaftay ayaa hadlay maanta waxana uu sheegay inay guulka joogan ciidaha gobolka Sool isaga oo ku sugan taliska ciidanka ugu weyn ee uu ku leeyahay gobolka Sool ee Goojacade afayeenka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna hadlay oo hargeysa ku sugan waxana uu sheegay inuu bogaadinayo guulihi ay ka gaareen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iska horimaadkii shalay ilo u dhun daloola ciidamada garaadada ka amar qaata ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shalay toole khasaaruhu uu kor u dhaafay maalmihii ka horeeyay oo ay ahayd maalintii ay ugu khasaare badnaayeen waxana ay meel kaga wada tageen in ka badan 350 nin oo iska horimaadkii shalay u galaaftay ilaa 500 qof ayaa lagu qiyaasayaa inuu ku dhaawacmay oo dhinacooda ay iska horimaadkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool khasaaraha xoogan ee gaaraya ayaa ah mid aragtidooda iyo awoodooda bedelaya kaasi oo ciidamada maamul goboleedka Puntland maalinba maalinta ka dambeysa ay dib ugu noqonayaan meelahii ay ka yimaadeen dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu cud ayaa ku goodiyay inay gaari doonaan magaalada Garoowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland shacabka ayaa waxa uu soo jeediyay Soomaaliland inay muranka gudaha iyo kala aragti duwanaanshaha doorashooyinka meel iska dhigaan oo ciidanka qaranka isgarab taagaan maadaama uu iminka Soomaaliland lagu soo duulay loona baahan yahay inaynu difaacno qarankeena oo samata bixino waxana ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guulo ka gaareen jiida gobolka Sool iyo gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.